داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ملك استوى دوني ذكر جوتان كسر وادا قبر يال كيني غوز غوز كها مانتا هذا بق قبر يال كيني وحن مانتا كسر قادة دونا لمبرد إنكارن إكو هو وين إغريس كا هذا بأرسنال بان نقطعي كح كله أو لمبر كا لم متك مدة لمبرد يدو إنكاري هبة أي نقطعيو وحن كوشي جد دونا سدح كوحات أو وين إغريس كا عيارة سدح لمبر سدح أصلاً بربا كوحي يعني كوحاس عيارتوك وقاتا ويو كوا ديران هادا وحو نسوق هذا دونا هل كيف يكب حين ويليشي فنقالو مانجيستر كيني إيو قضو بكلا نسوق هذا دونا وغوريال كينا ما تقوم ميسانو ورسو بسكرايبك النوصة لشارك أصحابي سياد وهشان معلومات وقدن بيع عيارها وقت كستي ساعات كستا أيو قضر اللي سعود سياد برنامج وقت كستا بل مالي واناكسان بان الله هاي والعيدي قلب بالله مريا أوه kolba wallahi wa abiyar abadiyado isku diyaari ciid yaa balu dhihin baa waa bari waa lagu darayaan la dhihin baa ya balse in badan dadku galabtu waxay isleeyeen wallahi bari waa ciido qof kasta waa hawayaan aad buu soo diyaarinaya wayahay arsenal ba waxa la sheegay in ay ku soo birtay kooxu lambaradu ka inkaaran yahay oo inkaar buu ka qabay lambarka hadaba ciyaartoygu lagu magacaabo lagasete ayaa ku dhawin arsenal saga baxo Arsenal inuu ka baxo ayuu laga seeti ku dhaw yaba leeyahay waxaanu lambarkaas noqonayaa lambar kale oo ciyaartoy aanu ku raagin yaani waqti badan aanu haysan sababtoo ah lambarkan 9aad ee uu laga seeti wato waa lambarka inkaaran kooxda Arsenal haddii maqli jirtay Jolsen lambarka ka inkaaran United lambarka ka inkaaran Arsenal lambar baa ka inkaaran oo wana hadda lambarku wato Alexander laga seeti laakiin waxa yaab leh legendidi waweyna ee Arsenal weerarka ugu soo ciyaaray midna lambarkaas ma soo qaadan tusaale ahaan Thierry Henry oo kale wuxuu wadan jiray lambarka 4 bu wadan jirayo lambarkaas buu ku caabahay waru lambarkii sumaanta wato Aubameyang uu ku dadaalayo sidoo kale Dennis Bergkamp oo kale lambarka 10aad buu xirnaa oo maanu qaado lambarkaas 9aad lambarkaas 9aad marka Arsenal waa lambar nasiib daraka ayartu kasto xirtaa kooxdu kuma nagaado flop buuna ku noqdaa hadaba waxaan u eegi doonaa maanta ciyaartoygii lambarkaas ku inkaarta ku noqday Arsenal iyo waxay ku sameeyaan lambarkan 9aad ee Arsenal waxa ragii ugu fiicna loo arkay soo xirtay Nicolas Anelka iyo Jose Antoni Reis wanaagii maalin loo shirka baa warku geeriyoonay wayaane ya haddaba lambarkan 9aad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartoy badan ba soo xirtay waxa ku jiray Davier Suker oo ahaa nin weyn oo bariga laaciib ahaayo waliba wadankiisa Croatia geeyay kaalinta saddexaad ee Mundiyaalka dunida 98 ayaa Arsenal lambarka u soo xirtay 2002 laakiin lambarka isagu wuu awoodi waayay inuu wax badan ku sameeyo Suker wuxuu ahaa laaciib weyn wali wuxuu ku soo guuleystay Golden Boot-kii tartanka uu ku soo guuleystay goolinta isagoo 6 gool soo dhaliyay ya laakiin ciyaartoyga markii uu Arsenal yimaaday wax badan oo laga filayay maanu sameyn waxa uu Arsenal u dhaliyay goolal yar waxa uu ahaa xil ciyaareed iskii loo intuu ku qaatay Arsenal bay Arsenal markii dambe iska iibisay ciyaartoyga kano marka waxa la sheegay ciyaartoyga lugta bidix ku ciyaaray uu ku dhaliyay kaliya 8 gool 8 ciyaarood waxaana badnayd in badan uu keed ku jiray ugu dambeeyay ciyaartoyga West Ham baa laga iibiyay sidoo kale lambarkan waxa soo xirtay ciyaartoyga Francis Chavres 2012 iyo 2004 wuxuu ahaa ciyaartoy kale oo winger kooxda ku soo daray ciyaartoyga kan ayaa Arsenal ugu fadhiyay lacago yar balse waqti badan uu Arsenal joogay wax badan uma dhalin kaliya 4 gool buu Arsenal u dhaliyay Premier League 3 sano kooxda la joogay kadibna Arsenal way iska direen ciyaartoyga karo way raacdeeyaan Julian Baptista aha lambarkan ciyaartoyga kale isoo xirtay 9aad oo wuxuu ahaa nin Brazil yaa buu ahaayo ninka Baptista ah Arsenal xil ciyaareed buu la joogay markuu kaga yimaaday Real Madrid oo asaga waa iska roona xogaa waxyaabo yar muhiim ayuu sameeyo Baptista oo kale 4 gool buu ka dhaliyay kooxda Liverpool ciyaar 6-3 liiga cup ku dhamaatay oo Liverpool ay Arsenal la ciyaareysay buu 4 gool ka xariyay kuwa ka sidoo kalena Tottenham ayuu 2 ka dhaliyay balse Baptista ayaa 3 gool kaliya dhaliyay Premier League 4-20 ciyaarood uu ka hoos ciyaarayay kooxdi Arsene Wenger kadibna Bernabeu-diisa baa isaga celiyay ka hor kadibna marka dambe ayaa laga siibiyay kooxda Roma Baptista soo kale wuxuu ahaa lambarka rag ugu fishilmay sidoo kale Eduardo waxa uu ahaa nin kale aad loo sheegsheegayo Eduardo waa nin qatar badan baa la lahaa laakiin isna wuxuu noqday nin kale flop ku noqday lambarka kaayo February 2008 Eduardo ayaa Arsenal yimaaday laakiin ciyaartoygu waqtigiisa dhaawacna waaba galayo Eduardo dhaawaciisu iska badnaa ayaa ciyaartoyga Brazilianka iyo xulka Croatia wa Brazil iyo Croatia buu ahaa ninka kaayo Brazil buu ku dhashay Croatia uu ciyaarayay hadaba ninka ka
هذا نيكا كا ايارن ارسنال وح بدن لا سمين او نيكا كا ارسنال وا اسغا تغي سنه دير يعني او جوغي اسرد با او جوغي كديب 8 جول بس بونا كوخ مغيصا كو قراي او فرناندو كو دليو سوغ لمبر كان ارسنال وح اسو خيرن نين ليرادو باك جو يون 2012 الى 2014 جو اسغو وح بدن او كو قبتي لمبر كان مانو جيرين او فلوبيدي سو خيرتي بوها لكن هل عيارات بسبو برميليغ او عياري واح قول لغمان دالين كدبنا ما تخانا سلطفيقة يوادفوت با اما اهلوغو سيي خلط باي بهد عيارتو عيان كاوكا لنبرك ان لغو بيلا لوكاس بودلوسكي انك استو اساقو ان لو اركن ويرر توسا وهو حال لكن نين قربا وانيك اوغو ربا سودن اكو قول مكسور اللي لنبرك ان لبسان او ارسن اللي جوغي بل سيب بودلوسكي اوغو نو ناين رسمي ما نوهين اساقو قربو كعياري حتى لوكاس بيريس با لنبرك ان اسو حرتي كوحدة ارسنال اساقو وحو احا مركو سوو عدري يو دبرتيب كو عدري يبو وينجر نكان كوحدة كسو دري كليا ارسنال وحو اودل يا هل قول تبي كو عيار برمي ليغو كدرو دبرتيب ديس با دبلا اساق علي حد اللاقا سيتبا حران كاسو كو دوينو ارسنال اساق بحو او وحا سند كان وال ايبين يا بالله هيو صدني افر قول كليبو كسر اللي برمي ليغ زيتون اتضبط سيدي تضبع عيارو كسر عياري لنبركا لابا كنت من تضبط يبو غان رس كسر بيري sidoo kale dishbiliinkii saliita ciyaartoo kan ayaa keenaya sababta ay Arsenal u iibisnaa tahayo marka lambarkan hadda laga seeti ugu dambeeyay wateena wasiibayay wa ka tagaya lambarkan waa lambarka inkaaran kooxda kubada cagta ee Arsenal haddii magli jirtay Chelsea ba lambarka waxa ka inkaaran ee sagaalad magli jirtay kuwana lambarka sagaalad ba ka inkaaran marka Chelsea iyo kooxda Arsenal lagu ma duceyn ba lambarka sagaalad lambar sagaal qatar badal Fernandes waa ta oo biimay ma aragtay bariyan ma aan arkin lambar 9 ciyaamadan bariyan Arsenal lagama arkin Chelsea lagama arkin tusaanano kale Chelsea bariyan baad lambarka waxa wata ciyaartooga lagu magacaabo yariiska waxa wata korxombabka wata cunuga yare korxombabka yaani caataha baan kala jeeday Abraham baa wata asaga waxa uga bariyan kuromba dadkii lambardan soo xiray Chelsea difaac hata lambarka soo xirtay idaa Chelsea lambarkan wax ka qaaday maxaa la sharafta ka qaadiba nin difaac u baa soo xiray hadda ka horba marka lambarka labada dhac uu ku dhibayeen oo lambarka 9 uu ku dhibayeen oo haddaba lambarkan Chelsea 9aad ayuu dhawr ciyaartoo u soo xirbtay oo Kisman baa u soo xirtay lambarkan 7 gool bisbu ku dhaliyay ka war 4 tii ciyaar uu ciyaaray Chris baa lambarkan soo xirtay 25 gool buu ku dhaliyay 3 kulan uu ciyaar 2 ku 3dii haya Khalid Belrous oo in difaac waa la yaab markay Chelsea ninka lambarka uu xirtay wuxuu lambarkan ku soo dhaliyay wuxuu kumaan dhalin 20 kulan buu ku ciyaaray ebelba difaac waa maxaa laga suway Steven Sidwell baa lambarkan loo xiray Chelsea u xirtay 9aad hal gool bisbu ku dhaliyay 5 kulan uu ku ciyaaray Franco Di Santo baa lambarkan loo xiray isagoo wiil qatar badan baa mar la amaan jiray waxba gool kumaan u dhalin Fernando Torres ba lambarkan loo xiray flop weyn buu ahaa isaguna 4 gool buu ku dhaliyay 102 kulan Fradelmi Falcao baad lambarkan loo xiray kali hal gool buu ku dhaliyay 102 kulan lambarin kaaran waa saalkaan isna Chelsea Alvaro Morata baasna loo xiray waaba ka ordi markii wuxuu raar lambarka iga bedelay wiir aniga ay wareerinne 15 gool bis buu ku dhaliyay iya 15 gool buu ku dhaliyay ninka ka lambarka ka oo waa ka tagay Chelsea markii dambe xataayo Gonzalo Higuain oo ka lambarka isna waxba yaa kumaan u keenin Higuain ba markii dambe xirtay isaguna Higuain wax badan kumaan dhalin lambarka iyo gool si geesinimo u qaatay lambarka waana ku wareeray isaguna kadibna uu baxay kadibna waxa qaatay Abraham waa hadda kan ugu roon Manchester oo kaleena waxa jira lambarka inkaar waa lambarka 7aad oo lambarka waxa soo qartay legend iyo weyn sida Basti Beckham Ronaldo iyo Cantona laakiin dadkii ugu dambeeyay lambarkaas xirtay way ku wareereen tusaalahaano kale waxa lambarkan soo xirtay United ninka liraado Alex Sanchez hadda lambarka wuxuu u raadinayaa Sancho inkastoo sanadkan dhaqaale dar ay jirto haday la wareega lambarka baa la siinaya Sanchez oo kale lambarkaas waxba kuma qabano kaliya 5 gool buu ku dhaliyay 4 shan kulan ciyaamad uu leeyahay waxa ciyaamad uu leeyahay ninka hal koob xataa kumaan u qaadin 5 gool bis buu ku dhaliyay lambarka Dibay lambarkan loo xiray isaguna waa ku wareerayo Memphis Dibayo aw Dibay hadda waxba kuma qaadin koob kasta 7 gool bis buu ku dhaliyay kod 3 kulan uu ciyaaray George Best lambarkan loo xiray waa ninku guuleystay buu ahaa koob badan buu la qaaday xidiga Ballon d'Or baa loogu doortay lambarka intuu watay nin muhiim buu ahaa Brian Robson oo kale lambarkaas nin muhiim buu ahaa ragii qaatay Manchester Champions League Europe buu kula qaaday tartankeeda iyo League Cup buu kula qaaday Premier League buu kula qaaday abaalmarinno buu kula guuleystay Cantona kale lambarka uu kula shaqeystay United oo yaani wax badan buu kula qabsaday oo Ballon d'Or buu kula tartamay xataa inkastoo uu ku guuleysan tartamayaashu uu ka mid ahaa Premier League buu la qaaday FA Cup buu la qaaday xidiga sanadka baa loogu doortay David Beckham kale lambarka uu ku soo shaqeeyay isaguna waxa isna uu ku qaaday tartamo waaweyn Premier League 6 ah iyo Champions League buu ku qaaday Ballon d'Or buu u tartamay waa nin muhiim buu ahaa Cristiano Ronaldo kale lambarkan wax badan buu qabsaday Manchester United Premier League yaalo buu qaaday oo Champions League buu qaaday oo koobka xadun buu qaaday oo World Cup Andrea de Club buu qaaday oo Ballon d'Or buu qaaday oo abaalmarin buu guuleystay oo Owen ba lambarkan qaaday flop buu ku noqday 17 gool bis buu ku dhaliyay
يا او waxa lambarkan u qaatay ciyaartoyga lagu magacaabo Owen kaasoo wax badan maanu sameeyney Dimari ba lambarka qaatay flop buu ku noqday isla wuxuu ku dhaliyay kaliya 4 gol buu ku dhaliyay lambarkaasna waa lambar kale oo ka inkaara Man United marka labada London ka dhisan jersey Arsenal lambar 9 ba cid lagu mahayo oo lambarkaas ku fiicnaata Manchester lambar 7 ba dhibay marka kooxaha waaweyn lambarada ba wareeriyo oo aanu maanta ku soo xasuustay aan ka sheekeynayna taariikhda Arsenal iyo lambarka 9 oo ah lambar cilad uu ka haysto ugu dambeyntii Fangal wiilashu Manchester keenay halkee bay ka baxeen kolesiyo lagu qasaarabay ahaayeen 14 ciyaartoy oo Fangal Manchester ku soo daray bal maxaa ku dhacay maanta Dimario kale waa la iska diray waa kadib waqti yar bu Manchester joogay haye show oo kale waa joogay isagoo caluuka Andre Herrera kale waa la diray rooq oo kale meel uska meelaha buu jiraa bariyahan ama habaal ku maqan yahay Dilibrain oo kale waa la diray Falcao oo kale waa la iska diray Savic oo kale Milinkovic Savic oo kale waxa uu aha gol hayar buu aha Victor Valdes oo kale waa jooga Martial oo kale waa jooga Schneiderlin oo kale Schneiderlin oo kale waa la diray Dybala oo kale waa la iska diray Darmian oo kale waa la diray Schweinsteiger oo kale waa la diray waxa uu iska aha unika Romero kale waxa uu aha isaguna wariyaha Romero waa joogay Romero waa joogay midka kale ku kuma yaa Victor Valdes baa ku qalday Valdes baa baxay Romero baa hadda jooga waa ciyaartoygii uu keenay weeyaan Louis van Gaal hitta basho Schweinsteiger baa ku jiray liiska kaayo ragii Manchester uu keenay ninka flop ka noqday khubarayaalkeenii maanta goos gooska waa nagii tan nabadgelyo.